guys, welcome to Amenabeauty. maanta maxaan rabaa inaan ituso sidii loo sameeyo soupka, especially dadka dieetiga ku jiraan. Ani diet aan ku jira, dieetiga yar inaan la share gareysto. Everyday maxaan cunaa different food aan cunaa, everyday wax oo different aan sameystaa. maanta maxaan rabaa inaan sameysto soupka, marka soupka rabaa inaan la share gareysto. Maxaan inta ku haystaa broccoli aan ku haystaa, xabad weyn broccoli ah waan dhaqay. Cabbage oo leafka ah half aan ku haystaa. 4 xabo karooto aan inta ku haystaa oo soo jarjaray. inta maxaan ku haystaa Kale aan ku haystaa, Kale saas oo yaala Kale. 1 xabo oo maxaan inta ku haystaa oo basal ah. maxaan ku haystaa jab yar oo chicken breast ah. marka Kale-kan inta igu jira diyaar waa inta ku riti. filfil yar oo baahan tahay, cusbo iyo biyo. saadaba سيجينا وحيار كبعض أصلا قلنا أصحاب أنت محاك واسا لما حبتون تون تلقيت كاسان كجيبيايا صاف أنت صعيبو صباحا مكان شغل كل آني تساي إن شاء الله. أصحاب تواكنا تونتا هل خان ديريس أو سليد أو محاك درايا سليد أو يديف أو يلا سليد موجودين سليد بمالا وحياري سليد تفقلين كشي صو بشش أو وشي شو واكاي دخلت كسيري ما يشكله أو نخدي محن قدرة فشت الوقت كل كبر بعد محن كذا جيل كان كذا محن قدرة يسا فيل فيها عن دكين إستجابي 1 hour أنا كوسا ناظر هذا محن كشوا فيل هالخاندة أو tablespoon أو خاندة كشوا فيل كا وصفة نفسيا هالخان دياران كشوايا إن شاء الله. هدوان في دنكيسة بنكهلين وقدرايا وصفة لكن هذا خان تضاف هالك خان ديريس وصفة كشوان that's it. أوكي وانقدري محل هاي هن في الفشي وصفة دي هذا بيو كلال أو جلمة بيو حبيو كشوايا. وأجدين كل جودة أسكر حدعة هذا محان كريرة دورة دي عن كريرة دورة دي محرسي في عن جبير لواية وحبضا مؤن دورة مزدقاك محان استعمالها شفكة استعمالها محان قصدرها بيه كلام قصدرها بيها على انتس انه اي ايمان ربا افك صارما وقتي وخاد معايا كرسكيسيني سو أصحاب تواكنا ألعبت كلي بيها وانسو بيحشو أجدين vegetable course inoo tag biyaha kor soo mar waa kisto hadda waan dhaafaya 1 saac dibku iska saarnaa kulligo isku karsoomaa ka bacda insha Allah hadoo anaani tusaya liimaan ku daraa liimad biyahan ku daraa kisto yar hadoo insha Allah iyo bibasiris iyo hadii cusbadana enough ahan cusbirisan ku daraya waxaan maxaa laha gurigan waa loo cuna kala dadka weight losing aniga weight losing ahaana aan suubsalowaaya because ilmahayga ma cunayaan soupkan so inaan la share gareystaan rabo insha Allah waxa aan cuno oo weight losing-ka insha Allah ila sii socod Allah hadoo aan tusaa isku soo naqleynaa. asxaabta maxaa naga himaamay spinach-ka naga himaamay baby spinach waaye aan ku daray soo waa naga himaamay ahay hadda xasuustay baby spinach-ka finjeega markay furay marka waa kana baby spinach-ka insha Allah baby spinach-na u baahan tahay wax badan aan ku darsaday ahay marka ka bi mor bi aan ku sii daraa la afka zeed u imaad waxa kulli isku dhaxgalo. asxaabta waa kana soupka isku dhacay waxaan ku darayaa wax yar oo xawaash oo qaandadan xawaash aan ku darayaa waa isku wala qaadane hadaan rabin kasab macna ku darsataa وأجد vegetable كلام هو اسكو دعي كل هو اسكو دعي حاسويا كل سفي عنه اسكو حقله إن شاء الله هدنا واني تسامر لما يا أصحاب تواكنا سوبكي ما شاء الله محن كنت أجرب بس عيارا كنت بس أنا أنجع لهاي vegetable كلام هو اسكو دعي وأجدين كروتين ساسو سوجي جيدا وحيرا كهير وحيريس
waxaa la qad ahaan oo cuno katiin casho ahaan oo cuno katiin suubka maasha Allah way duusin wax faadan ma ku jiro cusbo yaraan ku daray iyo filfil yaraan ku daray because filfilkii cusbada ka soo ugu yaraay markii oo dhamaado insha Allah kariska insha Allah nagu soo naqranay tusaaya insha Allah asxaabta suubka waa kana wax yaraan oo heeray liima aan ku daray lama qaanda liimo oo liimada oo juice-ka ah waan soo naqlaynaa after 10 more minutes then it's done cooking insha Allah asxaabta waa kana suubka diyaar waaye khatar ku soo baxay maasha Allah oo ku soo baxay saano u yaalaa dooradina waa kana karootadina saasa cunaysaa everything like this maasha Allah and easy waqti badan ku qaad ma faadan ma vegetable wax ka vegetable ku darto chicken yara ku darto oo shafka ah marka waa kana suubka hadii weight losing ajriyaysin waa kan hadii caadina cabaysin waa kana maasha Allah inta maxaan ku haystaa aag biyo ku haystaa 1 liter and half biyo ku haystaa maxaa cabaa maalintii 2 liter oo aagan saas u weyn maana biyo ku buuxiya waan cabaa insha Allah asxaabta discussion videogan please thumbs up subscribe my channel comment down below asxaabihiina la share garaysta inshallah until next time always stay happy ma salama bye guys